aan idin ku yeeray maanta inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo khaladaadka dhacaya ee la xiriira dadka gaadiidka wada iyo kuwa iska leh. Wiilkan yarka ah ee hor fadhiya, Cabdiliibaan Cabdi baa la yidhaahdaa, wuxuu sheeganayaa inuu 15 jir yahay. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cabdulaahi Maxamed, wuxuu degan yahay Waaberi, halkaasuuna ku dhashay xaafadda Cali Boolaay. Isaga oo waddada Uganda maraya, intaasuu la egyahay baabuur publika ah buu waday oo loogu shaqeeyo dadweynaha Soomaaliyeed. Laysina ma lahan, maba gaarin da'diisu, wuxuu sheeganayaa 15 jir. Laysin inuu qaato loomaba ogola, ma gaarin. Markuu baabuur private oo reerkoodu leeyahay wadanayo, yuu 16 jir ku qaadan karaa laysin. Baabuurta publikada ah ee dadweynuhu raacaana waa 22, sida sharcigu qorayo. Waxaan codsanayaa ninkaani hor fadhiya oo Cabdiliibaan Cabdi la yidhaahdo, hooyadiisna la yidhaahdo Xaawo Cabdulaahi Maxamed, oo ku dhashay degana degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolaay, labadiisa waalid inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka si wax looga weydiiyo afcaasha uu ku kacay inankooda iyo halkay ku ogaayeen. Meeshay ku ogaayeen iyo mas-uuliyaddii inankooda ka saareen inay caddeeyaan baa la rabaa. Waxaan codsanaynaa inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxay ku taallaa degmada Shangaani. Dadka Soomaaliyeed waa wada yaqaanaan. Labada waalid mar labaad waxaanu ka codsanayaa inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka.